in shacabiga Soomaaliyeed halkan ugu bishaareeyo inuu bilaawday dhaqangalkii iyo fulintii sharciga isgaarsiinta qaranka. Wasiirka Boosada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa saxaafadda ugu warbixiyay dhismaha ay hay'adda isgaarsiinta qaranka oo ay dhowaan wasaaraddu u samaysay maamul si loo helo nidaam iyo kala dambeyn ku aadan isgaarsiinta dalka. Wasiir Cabdi Cashuur ayaa sheegay inuu bilowday dhaqangalka iyo fulinta sharciga isgaarsiinta qaranka, kaas oo muddo ka badan 12 sano ahaa mid soo jiitamayay, balse xukuumadda uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeere ay ku guuleysatay inay ansixiso sharcigan isgaarsiinta dalka sanadkii hore. In shacabiga Soomaaliyeed halkan ugu bishaareeyo inuu bilowday dhaqangalkii iyo fulintii sharciga isgaarsiinta qaranka, kaas oo ahaa qabyo muddo 12 sano ka badan, ugu dambeyntiina dowladan uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Mudane Xasan Cali Qeere, wasaaradda Boosada iyo Isgaarsiinta iyo Teknoolojiyadana horseed ka ahayd lagu guuleystay in la ansixiyo sanadkii tagay ee 2017. Sharcigaas oo ah mid faa'iidooyin fara badan u leh ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto mid dhaqaale, amni iyo bulshaba. Haddaba si loo gaaro faa'iidooyinkaas, waxa uu sharciga farayaa wasaaradda Boosada iyo Isgaarsiinta iyo Teknoolojiyada in la dhiso hay'adda isgaarsiinta qaranka oo ah hay'adda u xilsaaran dhaqangelinta iyo fulinta sharciga isgaarsiinta sida ku cad qodobka 10-aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Qodobka 10-aad wuxuu si cad u qeexayaa qaabka iyo habraaca lagu soo xulayo xubnaha guddiga maamulka ee hay'adda ama boorka iyo cidda sharciga u leh in lagala tashado. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in kadib 6 bilood oo ay wada tashiyo badan wasaaraddu la samaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya, dhinacyada isgaarsiinta, bulshada rayidka iyo baaxadda qareennada ay wasaaradda Boosada Isgaarsiinta iyo Teknoolojiyadda Qaranka ay ku guuleysatay dhismaha guddiga maamulka hay'adda isgaarsiinta qaranka. Kadib 6 bilood oo wada tashiyo cadeymo leh oo ay la yeelanaysay dhinacyada uu sharciga dhigayo oo kala ah dowladda federaalka, dhinacyada isgaarsiinta iyo xubno ka kala imaanaya bulshada rayidka iyo baaxadda qareennada, wasaaradda waxay ku guuleysatay in la soo magacaabo guddigii maamulka ee hay'adda isgaarsiinta qaranka oo ah mid dheelitiran, aqoon, tayo iyo hufnaan ku qotoma. Waxaa dhiman oo keli ah xubin ka imaanaysa baaxadda qareennada oo dhowaan iyadana la soo magacaabi doono hadduu Ilaahay raado. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.